من الله عليكم كلنتي ونعكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دواد مغالكن وحو يعمدان كغهل دي دونو كل مدي دعي غرهان كوضا كوبا دعاك مانشستر يونايتد او كسر نقو تيوريال كهو غامين تيس ميشو قسر ريسا يدونا كدول استاك تيسا مركان سيدو كلا كتاكين كوضا كوبا دعاك تا سيتي او يدو آد كاتي لكن كلن كاسي كور هوريال كلا وريك تي لكن مركال كوضا يونايتد يا كسر نقو تي هو غان كهوريال كبريمير ليغا سيدي وحو دعين بنيغا كوضا كوبا دعاك يونايتد يوليبا قودهان عياري دعاي اندول استاك دونا يوفنتوس يوليبا كريس سيانو ريكور كيسي وحبادن بان كهالدي دونا اديات كو عصوبتا داودة فضلا سبسكرايب نوصار سي شير غري سحب دينا اللو داقا اد باني كاقم هاد علنينا هنو كوب اللونو ناديقا كوبا داعاك تا مانشاستر سيتي يوليبا مركاسي كوحدا كوبا داعاك تا استون بيلا ميت كاميدا كولا مادا اوغو اداك اي عيار تا كوحدا كوبا داعاك تا من سيتي من سيتي مركات كال ليستو حد كال ليسا كوح يدو مركاسي هورا شخصيات تشمبيونيس وهايد لكن سند كيلا صور دافي ايغو كو قول درهيستا ان هوريال كي كو قوليستان ليفربولنا ايغو قول درهكالا كل مين سند كان وحي دوني ايه مركا ايني صور لابتان سيسا درادة شخصيات دي يوليبا حوقي يوليبا اودي اتكيد الدفاع ايا كمو غتعاوة مركا ايانو اركينا كوحدا كوبا داعاك تا من سيتي او عيار عجيبه سو بندقيسا قول ايو غلنتانا قاريسا بندق قروح بدان ايقو ايسا ميني ايام ناديو كوبا دعاك تا سيتي باب غوارديولا وحيو كوسو غلينا فرصة دح سدح فودين بنارد سيلفا رحيم ستالين كيفي دي برون رودري ايكاي غوندوغان جونيس ستونس يولي بنيكا كالا ماركا دياز لغو داري حديقا كايل ووكر جو نيكا كانسيلي ادر مرايش اي هاي انكو كو عياري هالكا استون بيلا انتو دو بدان حديقو دي بيو هلان ماركا لاغو كرونا ماركي انتو دو بدان يسامين وكو يشي daman grilla chuetkens iyo liba intooda badan ninka la yiraahdo Bernard Traore inta way joogen kooxdan City waxay ku tusanaysaa marka ugu horeysa in iyadu ay heshay fursad muhiim ah dhamaan xidigeed xileereedkii hore liita iyagu in qaab wanaagsan iyagu ku soo muuqanayaan marka la eego Rodri oo isagu noqday xidigii ugu qiimeynta badnaa maanta marka la eego sababtoo ah muhiim u ahaa mid ka mid ah asbaabihii kooxda kubadda cagta Man City ay ku guuleysatana uu isagu ahaa 8.9 ayuu helayaa qiimeynta 10kiiba 8.9 qofka helayna waxay tahay bandhig cajiib ah oo xidigii ugu qiimeynta badnaa xitaa Kevin De Bruyne uu ka sarreeyay nooma xidigii maanta dadaalay kooxda kubadda cagta Man City intooda badan waxaan kuwa muuqday imma Bernardo ee kay Gondogan marka la adarkaysid xileereedkii hore wuxuu isagu sameeyay waa noogeyn mid ka mid ah xileereedadiisii ugu liitay xileereedkii hore qaatay laakiin waxaan arkayna markan in uu isagu mustawiisa soo laabanayo si la mid ah kooxda kubadda cagta Man City xidiga Foden Bernardo Silva iyo waliba xidiga Kevin De Bruyne dhammaan waxyaabahaasi lagu daray difaaciyan laba xidig oo isu fahamsan aadaysa markana si weyn difaaca wax uga bedelay waa Robin Dias iyo waliba markaasi Stones ayaa la dhigi karaya xileereedka quruxda badan marka la eego ee kooxda kubadda cagta ee Man City iyadoo ay sameynayso in Aston Villa aad ka adkaatay isla markana laba gool iyo waxba aad kaga adkaatid waliba clean sheet aad markaasi adigu aad ka ilaashatid shabaqaaga oo nadiif aad ka baxdid koox rasmiya horyaalkana markaas iyadu waa mid si weyn ugu dagaalaysa kaalmo ugu sarreeya iyagu inay ka timaado ama xitaa ugu ahaan ugu yaraan tartanka Europ League iyagu ay ka gaarto waxay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu adag ee koox ay qaban karayso waana waxa marka kooxda kubadda cagta ee Man City aanu dhigi karayno sanadkan waxay tahay musharax dhaba ama mid kaga dhow xitaa Liverpool iyo Manchester United sababtoo ah difaaciyan waxay tahay koox aad iyo aad u adag kuwa nidaamsan waliba iyago wajahaya koox nidaamsan isla markaana aad iyo aad ugu fiican marka la eego in fursado badan ay abuuraan waliba gool ay ka dhaliyaan kooxaha big six-ka haddaba nadii kubadda cagta Man City iyagu qaybtii hore nooma way cadaadiyeen fursado badan way sameeyeen wayna ku dadaaleen waana ay ku guuleysteen marka la eego Aston Villa ay ku guuleysanayso mar walba in iyagu nidaam aan ay u istaagaan isla markaana xidigaheeda manduumad ahaan aad ay u fiicnaayeen difaaciyan waana ay ku guuleysteen shabaqooda inay xafitaan qaybtii hore inkastoo marka gool laga dhaliyay aad ogtiin goolkaas 79aad isagu inuu markaas yimid laakiin haddana Rodri uu isagu ahaa mid offside ka soo noqday maaha iyo waliba dad fara badan ay ka dhalatay laakiin Bernardo ayaa kubadaasi dhaliyay waana sababtii keentay marka casaan in la siiyo ninka marka kooxda kubadda cagta Aston Villa marka madaxda uu ahaa laakiin Dean Smith kadib waxaa leeyahay kooxdu waxay isku dayday inay soo noqoto laakiin ninka marka Kai Gundogan ayaa dilay ciyaarta dabcan baraaruga xidigaha kooxda kubadda cagta Man City waxay tahay midda ugu dhow ayaan dhigi karayna ee marka kooxda Premier League ay sanadkan ku guuleysan kareysa sababo ku aadan difaaciyan kooxda markay difaaciyan iyadu ay adag tahay oo gool iyo waxba ay kaga filan tahay inay ku adkaato waa wax markaasi muhiim ah xitaa markaasi gool hadaan dhalin daqiiqadaha ugu dambeeya waad keeni kareysa laakiin waxay ahaayeen kuwa nidaamsana cadaadinaya isku dayay fursado dhowra marka la eego kooxda kubadda cagta Man City iyagu 8 shuut tuuray 9 ka mid ah target ay ahaayeen 7 marka banaanka
ayaa in 12 la bulogree waxay ku tusinaysaa shaqay qabteen halka 18 shudadii ee Turd City 12 kaliya ay tuureen kooxda kubadda cagta Aston Villa waana sababta aan ku leeyahay marka naadiga kubadda cagta Man City iyagu waxay ahaayeen nucuma kuwa aad uga fiicnaa kooxda kubadda cagta 700% kubadda la haystay 69 dhamma waxyaabaha waxayna tusinayaan City inay tahay musharax dhaba iyo mid ugu dhow ee marka ku guuleysan kareysa warkana horaan u sheegay maaha markii ugu horeeyay ee aan sheegayo hadii aan inta uga baxno kooxda kubadda cagta Manchester United ayaan u gali doonaa Manchester United waxay ciyaartay mid ka mid ah kulamadeeda ugu adkaa marka la eego sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Fulham koox adag koox marka jadwalka meelaha wanaagsanayn kaga jirta laakiin koox aan fursad u siinin kooxaha waaweyn koox markaasi xidigadeedu yihiin dagaalyahanno caadi ah isla markaana koox kasta ay ka hortageen ku dhibaataya waxaanu aragnay kulamadii waaweyn ayagu way ciyaareen kulamadii ugu dambeeyay kooxaha waaweyn ay la ciyaareen iyo waliba kooxdan way dhibaatoonaysaa laakiin way adag tahay marka iyagu ay la ciyaarayaan kooxaha waaweyn si looga adkaado bilowgii hore kooxda kubadda cagta Manchester United nucma waxaan dhigi karaynaa in bilow wanaagsan uusan ku bilaaban ninka la yiraahdo Solskjaer sababtoo ah marka la eego doorashadiisa shaxda waxay ahayd mid mushkilad maanta ka jirta marka la eego ama xitaa si kale haddaan u yiraahdo xidiguhu oo aan waqti wanaagsan ku qaada maanta nadiga kubadda cagta United waxay maanta ku soo galay 4-2-3 hal Paul Pogba iyo Leo Fred macnaha waxay tahay Pogba isagu xidigii ugu fiicnaa ciyaarta weerar ahaan marka la aan ka hadlayno laakiin difaaciyan waan kaaga sheegi doonaa macnaha Pogba isagu maanta wuxuu ahaa mid markaasi weerarka booska difaaciyan ayaa la geeyay waanu aragnay marka laba xidig oo burburiya ay ku ciyaareen Fred iyo waliba xidiga kale Paul Pogba adigu og labaduba inaysan ahayn xidiga burburiyaal isla markaana xidigaha dagaalyahanada ee marka kooxdu Matic iyo waliba marka xidiga kale ee aad taqaanaan cajiibka ee McTominay inkastoo u leeyahay haddaba markaas xidiga Greenwood lagu daray Bruno Fernandes Martial iyo waliba Cavani ayaa maanta lagu soo bilaabay Cavani waxaad arkaysaa kulan kale oo lagu soo bilaabayo kooxdana uu isagu badbaadinayo 12-kii daqiiqo ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United kuma aysan guuleysan xitaa hal shuud inay tuurto kooxda kubadda cagta Fulham kaligeed xidiga Lugman ayaa isagu waa 3 shuud mid tuuray taasoo ku tusinaysa kooxda kubadda cagta United goolka in laga dhaliyay goolka in laga dhaliyo waxa uu ku yimid marka la eego 26 baas taasoo ah mid halis ku ah kooxda kubadda cagta United macnaha 26 baas inta la baasay kooxdu maxay sameynaysay macnaha kooxdu waxay ahayd mid aan cadaadinayn waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Fulham oo bilow wanaagsan ku soo gashay istaraatiijiyadoodu waxay ahayd inay cadaadiyaan kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Man United taasoo ay ku guuleysteen qaabkii u jibin lahaayeen difaaciyan laba mid way ku liiteen kooxda kubadda cagta Manchester United sababtoo ah marka ay taagan yihiin iyagu difaaciyan waxaanu aragnay kubadaha gadaashoodu mid la dhigi karayay waana garan kartaa kubad marka 26 baas kubad la wareejinayay qaladka kubada United ay galeen wuxuu ahaa in ay kubada aysan cadaadin marka la eego waxaan u sooba xidiga Martial waxaad arkaysaa Cavani keligii isaguna isku dayay inuu cadaadiyo marka uu xidig u tago maadaama laga rabo labada xidig oo kale ee Greenwood iyo waliba xidiga kale ee Martial in labada kale ay kala qabtaan labaduba waxay ku ahaayeen daboolista booskaasi inay aad ugu liitay maanta waana ka garan karaysaa nooca xidigaas waa daayir ee Greenwood laakiin haddana qalad kaasi waa uu lahaa taasoo aad ku tusinaysa qiimeynta 6.5 inuu ku helo halka 6.9 uu ku helayo xidiga Martial intaa waxay ka dambeeyay Manchester United 20 daqiiqo u liitay kooxda kubadda cagta ee Fulham fursado dhowr ay ku abuuri lahaayeen ayaana kooxda ay ka badbaaday intaa waxay ka dambeeyay istaraatiijiyada labaad ama plan B ayay aaday marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadoo Fulham taasoo ah in kubadu ay dhexda garoonka iyagu ay ka difaacdaan block labaad oo ah marka qadka dhexe garoonka inay yimaadaan isla markaana siyaasi ugu difaacdaan waxaanu aragnay United isku dayaysa waxaad garan karaysaa xidiga marka kaliya cajiibka uu ahaa qaybtii hore xidiga Bruno Fernandes kubadii uu isagu shuday kubadda lugta midig ay ku qaatay bidixda ay ku shuday birta ayay ku dhacday isla isagii baa doontay mar kale soo qaatay kubadii isla markaana isku dhufsaday xidiga Fred kadibna soo qaaday laadka golaya Ariola oo si wanaagsan aan u marayn kadib Cavani dabcan qiimaha xidig weeryahan toosa marka lagu leeyahay waa bokiska inuu ku jiro Cavani hore waan oga hadalay taabashadiisa hal mar uu isagu taabto bokiska marka uu ku jiro waa uu ku dilayaa ciyaarta waana waxaad ka garan karaysid maanta in kubadda uu helay isla markaana u dhamaystiray inta wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaanu aragnay iyadu fursad inay u haystay qaybtii hore ciyaartu ay dhowr gool dhaalinayeen laakiin haddana kooxda kubadda cagta Fulham si wanaagsan ayay iyagu u difaacanayeen isla markaana waxay siiyeen in kubadda markaas United haysato laakiin counter attack ay ku ciyaaraan isla markaana fursadaha sidaas iyagu ay ku abuuraan laakiin sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahayd kuwa markaas iyagu dadaalayay marka la eego iyadoo aad ka garan karaysid Fulham lafsadeeduba inaysan liidan guud ahaan 38% ay kubadda ka haystaan halka kooxda kubadda cagta United mararka qaar 70% gaaraysa mararka qaarna 2-60% iyagu ay haysteen kubadda 15-kii shuud ay tuurtay United 5 kamid ah ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka
United target ها كون الله بيتون كي تورن شنبا target هيد هدي ما أنت قدر أي صندع على هينو United طبعا United هو يقوله يصير تيجي أيها هو جامين يوري الكون كل شيء جيا لكن قرارات كي جرام كجيران وان كل شيء جيا طبعا كون حدوك بدأ عقد مجلس United نصيب هو كل هيد إن يجو بربرة إيشان كوبهن معايا لي متروفيتش كوبدي وجودا بيوادا ركتين لوجمان كوبدي وجودا بيسي لوفتش كوبدي مركا قيبتي دم بيا يسوق مركا وكون حدوك بدأ ودخية كبد بعدني واد جرام كريسا إريك باي كوبدي وسكيد لين ربي متروفيتش وكل فناي markaas waad garan kareysaa Modrić iyo waliba xidiga markaas dadkhiya markii uu kubadda isku la tagay waad garan kareysaa waxaan aan ku sheegay odin waxay dhaceen qaybtii dambe taas oo ku tusinaysa marka difaaciyan kooxaha ugu liita ay ka mid tahay Manchester United tani waa xaqiiqad jirta isla markaana maaha mid markaas aan ku dhahayo kooxdu waxay tahay sidaadana kooxdu way daaleen kulamo badan bay ciyaareen laakiin qaladaadku difaaca way jiraa marka la eego Wan Bissaka waa sax kubad halis inuu ka badbaadiyay xidiga Lugma markale ama xidiga kamid xidiga Fulham laakiin kubadaasi isagu wuxuu ku liitay in gadaashiisa kubada la soo dhigo ma aha markii ugu horeysay United waxa aad aragtaa mar walba in kubadaha gadaal la soo dhigo ama difaaciida gadaashooda yihiin Wan Bissaka dabuuladoodu aad buu ugu liitaa laakiin isaga ayaa qaldan waa u dhameystiray waa markaas uu soo celiyay qaladkii United soo kale gasho Pogba wuxuu ku fiicay waraan waan ognahay laakiin maanta isaga ayaa badbaadiyay markale kulankii baadii uu badbaadiyay kulankii hore kulankana isaga ayaa badbaadiyay nadiga kubada cagta Manchester United laakiin hadana nadiga kubada cagta United difaaciyan wuxuu Pogba ugu liitaa kubada in badan buluugtiisa ku haysanaya taasi marka aad weerarka joogto waxba ka ma dhibeyso kubada badan qaybti hore waxay u lumisay United maadaama xidiga burburiyaha taabashada ugu yar kubada inuu ku bixiyo looga baahan yahay ama xitaa marka uu cadaadis saaray in badan kubada lugtiisa inay ku jirto looga baahan yahay waa wax markaasii kooxdu muhiim u ah marka waxaad garan kareysaa United markaas in gool kale uu muhiim u gaarsiiyay Paul Pogba laba gool iyo gool laakiin difaaciyan kooxdu aad bay u liidataa sida soo yitaay tani ka marayna marka waxa ugu muhiimsan Cavani waxaan arkayna muhiim inuu yahay kooxda isla markaana marka la gool u dhalinayo ka waran ka xidiga marka Di Maria Memphis Depay Alexis Sanchez oo kaga horeeyay booska nambarka 7 kooxda kubadda cagta Manchester United inay dhaliyaan iyagu marka la isku daro marka laga hadlayo Cavani oo kale wuxuu dhaliyay 4 gool 12kii kulan United uu ciyaaray 23 kulan oo Sanchez isagu uu ciyaaray 3 gool buu dhaliyay Premier League marka laga hadlayo Memphis Depay 2 gool buu dhaliyay 3 kulan 33 kulan oo isagu uu ciyaaray United Emma Angel Di Maria 3 gol baa laga helay 72 kulan oo isagu ciyaaray Manchester United nambarka 7 waxa la dhigi karaa Cavani xidi kale oo macquul ah oo xiran karaa ayuu helay imma kulamadii kale la ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester United oo kale iyadoo waa guusha muhiimka bay gaartay horyaalka bay hoggaaminaysa labaad waxa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Man City oo iyadoo ah markaas hadda 83 leh halka 4tan ay leedahay Man United laakiin City iyadu waxaad ogtihiin kulan baa u baaqaya kulankaas baa la sugi doonaa Leicesterna 38 bay leedahay kooxda kubadda cagta ee Man City ka Liverpool kaalinta 4aad bay ku jirtaa habeen dambe way ciyaari doontaa kulan aad u xiiso badan oo aan saalneyn Liverpool hadii ay lumiso macna waxay tahay Tottenham ayay sugi doonaan Tottenham ayaana kala wareegi doonta xitaa markaasii waxay halis ugu jiraan in kaalinta 7aad iyagu ay ka dhacaan hadii laga badiyo laakiin ma sahlana iyadoo Liverpool waxay u baahan tahay gool muhiim inay gaarto sidaas oo yitaa waxaanu ka hadlaynay dhamaan kulamadii dhacay Coppa Italia waa super koba marka horyaalka waddanka Talyaaniga nadii kubadda cagta Juventus laba gool Cristiano Ronaldo iyo xidiga kale ee markaasii Morata 760 gool ayuu soo ku dhalinayaa Mr Goat Mr Cristiano ninka cajiibka ninka gool dhaliyaha insha Allah wax badan barnaamij maxaa cusub aan kaga hadli doonaa salaamun min Allahi alaykum